golaha badbaadada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta shir ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaana ay uga hadleen dhowr qodob oo ka mid ah dagaalka ku socda tukara ee u dhaxaya Puntland iyo Soomaaliland sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen wasiirada cusub ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ugu horreyntii waxaa shirkoodii qodobadii ka soo baxay saxaafadda faahfaahin ka siiyay Maxamed Xuseen Marshaale kulanku wuxuu u hambalyeynayaa soo la dhaweynaya wasiirada cusub ee qaybta ka ahaa golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii 5-da 2018 golaha badbaadada koonfur galbeed wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee Puntland iyo Soomaaliland inay dagaalka gacan ka hadalka ah ku beddelaan qaab nabadeed iyo wadahadal taasi oo ay ku dhammaysan karaan arrimaha isku haystaan golaha badbaadada koonfur galbeed markii ay si qoto dheer u kurgareen sababaha dhaliyay dib u dhaca iyo horumar la'aanta ku habsatay dhulka koonfur galbeed sannadihii lasoo dhaafay curyaaminta isu socodka dadweynaha wax soo saarka iyo ganacsiga xorta ah ee koonfur galbeed jidgooyada iyo isbaarooyinka sida waalar ugu tedsan wadooyinka isku xira degmooyinka koonfur galbeed isbaarooyinka sharci darada ah ee ku taadsan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo taasi oo lagula kaco shacabka ku safra wadada iyo taasi lagula kaco shacabka ku safra wadada dil iyo kufsi haweenka loo geysto oo aan welina la arkin ama la helin maamul ka jawaab celiya amba xitaa ka hadla. Xasan Cali Daawud Xasan Shalare, Star TV, Baydhabo.